السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسول هذا برنامج كفر شحن يعني نقطة لقلنا هنا نوسو قد بنو ملشدينا sida aan qaybteen hore ku soo qaadanay ee buuraha iyo qaabka aan u kala reey lahayn oo qaybta marka waxa ku qaadan doonaa ayda wax yar view leh ee buuro isla saaran oo kale biyo guriyo meel ku yaala oo kale hoos yeelanayo iyo qaabka sameynina soo marka wixii ka bedeli lahayn iyo qaabka daa sameyn lahayn sida caadi ahayd iyo waxa aan is arki doonaa insha Allah ee asla arkno waxa ka bilaaw doonaa buuraha kadib geedaha yaryarka ku yaala guryaha yaryarka guryaha marka waa laba iska saaran sidoo kale hooska biyaha uu leeyahay dhagaxaha meesha yaal yaala marka intaas samee doonaa asla aragno insha Allah bilowcan okay buurasi hadda arkoosiin waa mid gadaal jirta midaan inta soo jirta iyo qaybtan kale marka anaga sasa oo kale u sameysanayna saddexdan xariiqtin is saaran iyo qaabkay u noqon lahayd anaga oo soo deganeynana sidoo kale guryaha yaryarka meesha ku yaala iyo spacekan waxaa soo noqonaya isla diyaari doonaa koo waxaa ka bilaabaynaa buurta buurta marka qaybta hoose aan ka bilaabano oo qaybtaan ah qaybtaana ku xijino marka tan waa xariiqtin saas aadsan taa kalena intay aadsanta marka ayadana dhexdeeda ay uga aadanta soo qaybtaas dhexda uga aadan annagana ku aadinayna inta dhexda maro saksak yar u yeel qalqalooci xariiqtin si ay u noqoto buuro wax markuu simanya oo kale ma ku noqonayo buur oo kale uma ekaanayso marka waxaa qasbanaa in wax yar la saksakiyo sidoo kale kan marka qaybta hor dambe uga aadan yahay soo qayb dambe uga aadan yahay kan qaabkan u sameysan yahay sidoo kale inta waxaa waaye space yara u dhexeeya geedaha iyo guryaha geedahana markaa fiirisid meel dheeray kaga muuqanayaan laakiin way isku dhow yihiin soo anaga markaa guriga qeybahan oo kale ku aadsanina wax yar inta geedaha noogu ekaadaan dan guriga meelahan ku sameynayna guriga marka qaabka u sameysan yahay waxaa waaye intaan ku sameyno koo xariiqdintaan samee xariiqdinta markay sidaan tahay inta tan saana soo aadinaysa tanna sidaan saqafka kore saas markaa dhahdib waxaa ku xiraysaa qaybta hoose qaybta hoose sidaa markay kuu noqoto sidaasaa usoo xiri intane sidaas wuxuu noqonaa marka guri dhinacaas u jeeda dhinac usoo jeeda dhinacna usoo jeeda marka anaga saasaa ka dhiganaynaa kow kana sawiranay dan kana ku xijino saqafka kore
طرف كبير هذا مركز ما دام سمعني قيبت هذه هوس كتر مركز قيبت هوس مركز في رسيت ماشي بيها كبلا وانا يقريها ماشي كويالين سبيس او دحي سبيس سبيس بل سبيس بل هو مركز رون واركا لكن هذا سبيس كو حاو يجي هاي انه مديري هاي فبيت كسيرة هدو مركز انا حسابت انه كتر سنواني كان سنواني كان كلنا انتو كبلاونا سياسة عملوها هذا مركا قولي قبل صال كيسا سبيس كانو دنيا سبيس كساو كحرنا كان ناس ذو كان كانو كساو حرنا انتنا حليق جنتان او سوجينا انت مركا قولي قيبتا مركا في ريسيب iyo madaxa inta kore oo inta markii la sameynayo misku aadana marka waxaa la raayn wax yar space yar ee u dhaxeysa geeda space ku dhaxay waa intaas intaasne waa halaa loogu talagalay sa marka ku soo xir hoos ku soo aad inta marka waxaa ku yaalo meel aad moodo daaqad inuu yahay وحير أفرقيسة وكل اللي بقى تجا دن مت كان انتو كيالو وكل أسيقاني و سدح قيسة وكل لغا سيوري انتو لو كحري تاس له تاس وكل اسمي سيني أسيقا مركا أسيقان سدا ساكريكنو فارغ جماعة وكسو حرنا هاكا لو نودي من كان كان يسرى سيدي كان عمر الواية لكن وكيري هاي مركاسي سبيس ومدحية لكن أسيبرني كلية واي على قد انت اسكت ترنا صباحي كذب سكحر وعسمين أنا سي قيبته سي وجاب ناتو حوري حريقة أنت لحد الكجرو واقف حنينا طن وحير مركب واسع سو هادنينا
guriga markaana ku dhameeyay dan xariiqjinta oo kala meeshii ku fadhiiso kala waxa leedahay saksakeera ku jirto saksaktaas oo sameeyayna dulka waa dul qabow baraf ka daayo baraf ka meelaha buuxbuuxiyay dulka inuu qabo baraf iyo waxa ku fahmay meelaha cadcadaanka inta oo kale meelaha soo kale ka cadcada sidoo kale kan geesahan oo kale meeshaan cadaanka guri qaybtiisa qarinayana waxay ku tusinay inuu uu baraf ta'ayo saksaksakeer u yeel هذا مرك حريق جنت أنا أيضا قبت عن سوء أدن بيها أيضا أوصى مي سنة سكتكير أيضا سوء جرتة وحوغان كم دو كي هوري كان إني كم دو دهاي واي مهيمت خير اكم ادوينو ميت كان كوري كم ادوي سو كلغ waxaa ku aadan hooska waxaa ka soo muuqda geedaha meesh ku yaal yaala geeda marka oo waa marka sameeyno asiga sawirno ah hoos ku sameeyayna reflection ka biyaha soo qabanaayo marka asigana ina ka tagnaa marka xeer madmadow yar ka marino gaxaydan marka way badan yihiin anaga qaar yar ka soo qaadanayna bis muhiimadan marka la sawiray oo kale hada oo kale waa wareeg wareeg oo kale oo isku geegeeyay oo laakiin la blab lagu yeelay qaybna laga madoway qaybna cadaankeeda lagu dhaafay saas oo kale waay marka anaga saas ka dhigi doonaa marka dhowr xabo hadii aan ku sawirano way naga badan tahay koo marka waxaa sameynaynaa kan oo kale jada adaslan oo kale u sameysanaya soostan hawaye biyaha reflection dhagaxa reflection kiis ee biyaha markaas ee agyaala ka dhigana dan qaybta laga madoweeyayna ee saksakta leh yaani leelmaami askadik reflection ka biyahani hore ugu yaal hadana midkan yariska oo kale u sameyno isla sidii oo kale waa kan muxuu u sameysanya waa wareegii oo kale keliya waxaa raacsan
انت سداس وكلين لو سمعوا سيغنى توقعك مدوين الناس لا ركنا جيس انو كمدو يحي جيس كلنو كعديه خلاص كاويان لكو من مدو بتانك سكسك لا او سمينا ماشي سكسك او تعالى او كلا اكلي جنينا سيدو كل لغحان السار سارن او كلا ايدنا او كدرنا كما هير كرة أوقاتنا كم كتر نطور تحير من البي خفيف خفيف كلية منو تخنق هذا مال ربا كان كو أكسبرنا، أنت أنا وين كل جارين كان أكسمعنا، فيقول لك أحير من شيء على، سلوك لك أكتر. كان عصايا نعملها سجنة قيب طوز كمدوي دون كالاخات نعني بحا سكسك يربري نعني عدان كيدو كلاف بقى حوسي اسمه إنه هذا في عنسي بيه إنه لحفر ليه ودحياره إنه لو فهمه